أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعثمان عمر دول وشوغا هلكي وشوغي أصل النوروي وحان لكن إذن قوارد السلامية لما أنتين بددك إسلام كابان سلامية وحا أي قطبطو وأي تشمعهم بين نسكوغين لكن حتى تشمعه وقرة ما يلانيسو ويبدأنا يسا انتا منبركا لغاكا عيا مادام حيلا حساسي اللي قتلو إنا لو دينا بليد قرينو مانو بطلابة السعوطان ويدي اللي سعوطينو أيا واجبة إن وحانا إنا كلفة إياه وانما كان طلقة حيستا وانما آدي آد إلهي وقفوبة وعن وناك لقفلين وحوناك أو بناء آدن ما لغي طل إيضاد عرور للانا يسا يقار إما كان أشيو النول مستقبل أمه هيان هرنا وجمعي هينينو مستقبل كودو كمي تلين تيرين إما كان كتلين مايا نك مستقبل أمدات كتلين أيا وحمل إسكندجا عداود إيا أنفج ودتك لحديث أوهيو وحمل إسكندجا دنيه سجاركا وحمل إسكندجا فعلتنك إن جمعي نما دع إيه وحسك علي دع وحو يدو لجك جردري أو لجو قفيو ayuu gafka u liqaa inay ummadan uu ka tag ummadani inay tanteed ama ummadan mustaqbalkeeda ayuu isagu u qaata gaf lagu gafeyo iska bada in lagu gafeyo nimanka meesha haysta bina waxa weeyaan waa loo sii tadheeri xumaan oo dhan baa lagu raacay iyagu dadka sababta lagu raacayna kala qaybinay ummada kala qaybiyeen iyo qabyaalad bay ahayd mu helen mu sabiixiye in kaahin haddaanay isaakha dhalan walle inaanay iyo bille iyo tal le heleen shan qof oo la socda waayo shan qof ay dantooda wadaanba kuwa cud ugu xiga dantooda ma wadaan kuwa cud iyaga ugu xiga ee cud xigtaba daanu garan maayo mar hadduu ninku madax noqdo dadka oo dhan baa xigaa laakiin kuwa aynu innagu isleenay caqligeena way xigaan ayay ma taqaanaa in ayaanay dan iyo muraad toona ka lahayn waayo hadday dan iyo muraad ka leeyihiin intan kale inay nolol uga wada tagaan oo nolol u sameeyaan bay ka shaqayn lahayn aan soo u soo gundadagooyin arrimahan ka hadlayo nimankan waynu garanaynaa maanta daahiriyaalay soo dhoweynayiin iyagoo ina sulubna ka haystay oo yidhi ina sulub oo ay inagaga filayd ina kaahin maalintii dhoweyd uu hadlayuu lahaa dad bilaa mabda a jiro maalinba xisbi taga maalinba meel ka dega maalinba meel maal muxuu la meerayso maalin balood baad ka degaysa dad maalin walba halkay cuntadu taalla ka dega oon mabda lahayn ina sulubo ka mid ah oynu garanayno ayay sii kaxaysteen oo ciidamadii daahiriyaala la shaqayn jira ahaa ee markii dambe gawaanta u baneeyey daahir waxay isku xoqoqayaan daahir waa madaxweynaha inii sharafta lahaa waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa madaxweynayaashii ina soo maray buu ka mid yahay waa ninkii dalka fidiye ballaadhiyey waa ninkii ummadda isku hayay waa ninkii doorashooyinka dimuqraadiga ee xaqaa qabtay daahir dabadiida ballama shidin waa tii la yidhi daahir ma aha nin cunfi u dhashay maana aha nin qabiil iyo waxaas mana aha nin waxaan iyaga ka doonayo kale inay iska ilaabaan haddii wax lagu sameeyey laakiin haddaba iyagu ujeedaday daahir ka leeyihin waa maxay daahir ma ilaahay dartii iyo waa ku gafteen bergiiyo soo dhaweeyaba iyo raaligelinba maya hadday raaligelinayaan idaacadahooday ka raaligelinayaan iyo tiifiyadooda waxqabadkiisa bay sheegi laayeen halkuu dalka gaadhsiiyey bay sheegi laayeen way ammaani laayeenoo histarigiisa bay kaga sheekayn laayeen tiifiyada weligood ma soo hadal qaadaan beenbaabay ka sheegaano waxay idhaahdaan 8 cod waa kiida isagu inoo jawaabay hadlay ayay yidhaahdaan ayuu ku murmay oo xaday daahir waxay u soo dhaweysanayaan waxbay ku maydhaamayaan waxbay ku maydhaamayaan tiishuu larsaakan nuwan tink bay noruujgula arrinta wuxuu ku qarinayaa arrintan hanshuu larsaakan andrasak ayay yidhaahdaan wuxuu arrintan ku qarinayaa bay noruujgulaan arrin kale way maydhaamayaanoo dad way istusayaan dad bay isku tuseen way isku dhadhajinayaan waxbase laakiin ku heli maayaanoo dadkiibaa sii ilbaxayo ummaddiibaa sii hagaagtay marka waxa weey waxa ay imika intaa ka meeraysanayaan waa doorasho aynu uga baqanaynaa waxaynu uga warwarsannahay war doorashadii ma qabanayaan mise indhaadkaantoodii bay la imanayaanoo ilaynma hayaan raganimo ay ku soo badheeraan ile waa kuwii geesiyaasha sheeganaya waa kuwii mujaahidiinta sheeganayay
waxay ka baqanayaan doorashadii ay arkaan in laga helayo mushkiladda jirta oo dhami dabadeed waxay walaaqayaanay laaqayaan siday u heli laayeen exit bay hadii kale waxay deeyeen exit ay ka baxanayaan tanayda waan kororsanay waxay ka baqanayaan ilaa way bareeri laayeen oo ma ayaa miyaanan mujaahidiintii ahayn miyaanan hebel iyo hebel ahayn haddaabaan u dhiganaabay odhan laayeen ninkii waxay u kaalay way ka baqanayaan taas way delay uga dhigayaan wax weyn ay u meereysanayaan hadday dhigaanna waxay doonayaan inay dhigaan doorasho horta way ka xumaato wakii ilaahay deeyay ilaahay baa iyagana daba socday iyaguna dadkii bay daba socdaan ay la daba socdaan dubbe oo qaranimadii bay dubbe la dhacayaan wada dhalashad wax wada laanshihii dadkay dubbe la dhacayaan kalsoonidii dalkay dubbe la dhacayaan dhaqaalihii dalkay dubbe la dhacayaan oo dhaqaalihii dalka waa ogtiin halku marayo mushaharkii imkadaa may bixinin bishuna maanta waa 15 ilaahay baa dubbe la daba socday iyagana laakiin iyagu dalkii bay dubbe la daba socdaan marka iyagoo isla urura fura waa tii dagaalku laascaanood kaga dhacay waa tii dhankana ka kartay waa tii dabadeednimankii habar jecleeda caqliga badnaayee dalka iyo dadka u tuuriya ay yidhaahdeen waxaa lagu kala nabadgelayaa doorasho ayaa dee aynu ku sii sarfayfaynaa baaqigan yari tii waa tani makaysaa ula meeraysanaya saasay dhinka mana dafirino may diidin mana ogola mana ogola mana diidana caradugu kaasa balabada mid ha keenaan car ha keenaan in cali waraabe ayaa yidhi doorashay qabanayaan ay soo fareenay balse guntu tv ga ay soo taagaa inaa doorashaan qabanayna arrimaha ay ka shaqaynayaan ay miidiya soo gelinayaan aynu ka maqlayno xamartii markii horeba ay wadan jireen ay odhan jireen codba xamar ku socotay waxaas iyadu waa hotel iyadu meel bay u taallaa iyadu maxaa la yidhi inaan maxay samaysay qaar horey ku nabad gashay marar horey ku nabad galay oo way ku celcelinayaan laakiin waxay wadaan haddana ay radan ciidankii qaranka iyagu musuqmaasuqeen ciidamadii ku soo daayeen ciidamadii hubaysnaa aynu arkaynay ciidankii ay godka ku xareeyeen ee dhanna uga saari waayeen ayay rabaan inay yidhahdaan wadani baa jabiyey yareed iyagoo waxba isku walaaqayaanoo xirsi baa ka dhex galay moogta aad buu xirsi ku noqday shucaa maaragtay marka lagugu furo markii ode reer bay saarnaayeen reerkii bay xirsi iyo maka ina xaashi ka dhex galeen oo dee reero kale ah reerkii kale dee ballaadhnaah dabeed shucaacii baa isqabanla wixii baa is-akhriila wuxoodii baa caad bixilo hadduu maanta nin kar xajsi guddoomiye xisbi iyo cerra uu yahay iyo musharax hayaaya xamar bay nagu wadaanay waa kuwa ciidanka jabiyey waxaasay dhuri laayeen laakiin imika markay idhahan xirsi baa ciidanka jabiyey baynu ku odhanaynaa wakhlo yaa xirsi ciidanka kaga badnaa yaa ka maxaabiis badan yaad u sheegaysaa yaa ina xaashi kaga badan war doorasho qaba ciidankii aad jabisay aa ku meeraysanne doorasho marka ciidanku waa gabood falka imika ay sameeyaan ee ugu weyn ciidamada qarankaa ka mida fariintana ciidamada u dira ciidanka ay musuqmaasuqeen ee lacagtiisi guryaha ku dhisanayaan dhoobada nuuxtaani ma qalasho markay gabiilay buuxisay daantaa buuxisay wallaahi masalahay guryo uga socdaan wallaahi ciidankii la masqumaasuqay ee la dhacay ee la boobay gaajada lagu dilay iyo boorash bariiska boorashku waa ka iyo bariisku qamandida lagu dilay sidii jabadii snm qamandi bay ku dileen ciidanka saliid leh ayay leeyihiin wel cod baa jabisay ay moralkii ka xumeeyeen ay dadkoodii iska hor keeneen yaa wuxuu xara muqmad arkaya cawlgoondhaas miyay dareerayaan ciidamo arkaya in laysaysto maalin walba hargeysa iyo burca laysaga tirinaya ma ciidan bay noqonayaan oo intaa dhegaysanaya rag bay ugu geed adkaayeen ciidankani waana salaamaya si xunna waa loo dagaal geliyey si xunna dhaqaalahooda loo maamulay si xunna ciidanka waa loo musuqmaasuqay hadda rajooyinkaa laga musuqmaasuqay transparensigaa laga musuqmaasay siyaasad baa ciidanka la geliyo loo isticmaalay aan dhiga halkaa iyadana tan ururada iyo doorashadaa timid iyo ururadan ay la meeraysanayaan uu kolba meel isku qaadayo sidii nin samaroon u danaynayo uu kuleeyay xisbi kootaa la sameeyo maxaa disoorka ugu furi weyday 5 sano haddaad doonayso inuu samatariinu soo baxo maxaad u kala qaaday doorashadii deegaanka iyo tii golaha tii xisbiyada iyo tii deegaanka maxaad u kala qaadeen adii ila xaaj cali ilaa ninkii imika waa cadaysimo awalle wuxuu watay 1000 xildhibaan oo uu gobol walba ka sharaxay iyo degmo walba
تبدأ دو حلوك اللي بديني حلبان الله سعودات كي كينان وارما بي ما شيء قياتي حلقا قصو قرا خنطة او إلهي كبقضا وحلقو سوى بحاي وحسبيادو كسوى بحاي وحيا هاي دورشيدي كلها تقانك ننقلنا مو كشقين إني كن با كشقين يؤر والبا مركا نصيب يا حيت يا نيكا إنك سلاح لي كشرحاني يا إنك سلاح لي كشرحاني أبو كرموسى حسب كشرحاني إنك عبد عيسى سلاح لي كشرحاني عطك أوكينا المدوة اللي با أهم سوري الحمد لله عطك أوكينا أياك وحسب كسو بحاي وبدا ان نحط اسكور هربي هاي انه يقول اسكو مقالة هاي انك بلديك ساسوا كقرادك ساسوا كقرلوك ساسوا كاين عين بساسوا كديلا ساسوا كبورم ساسوا كسيلع ساسوا وحوي وكوي اوغان يقول اتشيدو وطني يطور شد مدحوينة كبقضي وكوي كالقاضي هل كاسي كقرمين وهل كاسي دبدو قوسكوي ننكستا وان لحد قبل عدكو اوغين من كستون لحد قبل عدكو وقين مالتها سي قور عين هل كي لقو قور عين وي وقاينو وحيو هايستين إلا داتكو حساب ما يخانان موقتي أدونكو نوو ماتيماتيك الوي أدونكو حساب إن تكالكو لايد قرساد قلني ورقد سوسو قادتو تكوان كاقا يريد إيبسه بينكي حدانات حسابي نوو حاكو سو قلي وحاكو سو بحايا واتكر نوشيو كمباني قاوين التلسومي تدابشيل تراينين كمباني LTD online حسابه باي كو سعودان بق لكالا تشارو ويكرنا ينهبين كي واحي معاشين اس قدد قبل كمركو لعا حساب تلحلا ما انت وحي دابشي لسوق لي وقرنا يا ما انت وحي دابشي لسوق لي وقرنا يا اوتوماتيك اللي بوها يستا انا ميس بنتي وطن كاسي ميو بن مي وطن كاسي ميين محباكو سوكر لي تشس تولد مقالة مقالة لو قرنا يا